aniga waxaa iga yaabisay fili sababtay ku ogaatay in inaan maxaa lahaayeen ay urayaan dalmaryara iyo digriyo ama af ha ahaato ama jir ahaata afka iyo jirka iyo wax dhan waa urayaan ay leedahay soma marka inay urayaan say ku ogaatay adi maxaa taas aniga markaasaanba masayri lahaa markay tiraahdo aniga islaanteyda markay tiraahdo hebel afkiisa uraya markay tiraahdo maxaa lakiin qolooyinka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي الغاليه اي كو خري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي قفل بو فيديو غان غار دمانتين كل جين ادلكي ولا لهي غان جعلها سومااليدو دمانتين وحان كوشو غان اس مراغ هدي على اليوتيوب شانل هدي على فيسبوك بيج انتبه اصحابتي الغاليه ان غوصو بين سو بوقتي دمانتين مركور وان ادين هادلينا مرك وحان كو سنينا ان شانل كي سبسكرايب غريدان سيدو كان بيرك فرتان وايو ان شاء الله ديرا مواسيده كليا ان كو سو كنا فيديو سكن دمنا ادو كيل غرتان رونتينا ان وحان سو دغنا فيديو aan islaahay hay ama aan islaanahay waa kuwa runtii dhalkal waa muhiim waa dhalinyarada soomaaliyeed waxaan ka hadalnaa muxooyinka ama scholarshipska waxaan ka hadalnaa fiisayaasha wadamada reer galbeedka ee aad sida tooska ah udalba karayso adiga oon qof ku dacwoon adiga oon macnaha maxaa lahay qaxootinaa marin adiga oon qofna aan ku dabagaalin maa la dhihin jir mase qofna oos wakiilka ahayn ama haato dacwo ama wax kale ahaatee sidaasi lamid asxaabay waxaan idinka codsanayaa inaad videoska sii shaar garaysaan ood laa garaysaan runtii aad iyo aad iyo muhiim u tahay markaad laa garayso waxaa jira wax layirahda youtube algorithm marka aad laa garayso wuxuu arkayaa videogaas inuu yahay video la qaadan karo la daawan karo macquul ah ayuu arkayaa kadibna wuxuu sii tusayaa dad kale haddii aad shaar garaysana waxaadba tustayba dad ayaa tustay marka asxaabay idinka umaadsan aad iyo aad waxaan ka codsanayaa qof kasta oo video aan arkayno sii shaar garayo qof kasta oo video aan arkana inuu laa garayo insha allah waa diilaaymo asxaabay sidoo kale waxaan idinka codsanayaa comment iyo rabtaan dad yaysan wax talaa ama tusaalaha ama xitaa su-aal aad iyo qabtaan insha allah waa diilaaymo waxaan isku day doonaa inaan ka jawaab su-aaliina biin illahi albaari siaad ogsoontihiin hadda kahor waayaa cusub waxay soo qaadeen hees ay runtii ku dacaadinayaan dacaayana lama dhihi karo ay ku cambaarinayaan cambaareyn lama dhihi karo ay ku caynayeen aan dhahno dowladda dhexe ee soomaaliya runtii aad iyo aad iyo aad baalaha u rifaayeen okay heestas markay soo qaadeen runtii ayaga ayaa ku qaybsameen waayo group ayay ahaayeen qaarkood waxay joogeen maraykanka qaarkood yurub meelo kala duwan ayay joogeen marka ayaga ayaa isku khilaafeen siaad ogsoontihiin qaar ayaa ka baxay waxaad ogsoonaydeen in macnaha maxaa lahay digrio soo dhigay facebookiis soo dhigay warbixin soo dhigay uu leeyahay maadaama waayaha cusub wixii aan u abuurnay wax ka duwan loo adeegsanayo si shaksi ah wax lagu raadsanayo waan ka baxay ayuu yidhi sidoo kale dalmar yare ayaa toos u hadlay oo macnaha maxaa lahay idaacadaha la xidhiidho waraysyaa laga qaaday oo yidhi calashaan aad u cambaaraya heestaas marka hadda awel nabad iyo nolol ay ahaadee hadda waxa waa ayagii dhexdooda ayay ka shidanta ayagii waxay isku caynahaan si aan caadiyeen laba waxaad ka shidaa weliba groupkan ka baxay maaha lakin groupkii laga baxay ayaa aad iyo aad iyo aad qaraar maa lihi jiray saxabtida qaaliga runtii aan umayay dadka heesaha ku xiran oo macnaha maxaa lahay mar walba dhegeysta oo la socda heesta maanta soo baxday tii shalay soo baxday ti berri soo baxaysa tan broceska ku jirta tan miraheeda la sameeya tan muusica loo sameynayo waxaas oo dhan dadka la socda miyay anigu runtii waxaan dhihi karaa hees maba dhegeystaba lakin heestan soo bixitaankeeda waxaan ka ogaaday qof aan ku xiranayo youtuber ayaa wuxuu kasoo sameeyey reaction video reaction video markuu kasoo sameeyey ayaa waxaan ogaaday inay maanta wax jiraan waayo tii hore ayaanoga soo ma oo nabadeeno lagu karbaashay ama lagu caynayo ama baalaha lagu rifaay ayaanoga okay markii aan commentiga dadka akhriyay kasoo hadlay ama macnaha maxaa lahay commentiga kasoo sameeyey sidoo kalena aan arkay macnaha maxaa lahay miraha heesta mirayaan dhihina hadalka heesta waayo hees marka aad leedahay ama aad suugaan leedahay suugaan soomaalida waxay u kala baxdaa soomaan gabay noocyo kala duwan ayay u kala baxdaa heestu waa qayb kamid ah marka heestuna waxay leedahay shuruudo iyo macnaha maxaa lahay wax hayntaad celiya ayay leedahay marka heestu hees iskama wax kasta oo muusiga la saaraa hees maaha waxyaabahan heesahan ama macnaha maxaa lahay hadalladan oo isaguna usoo sameeyo iyaduna ay qaato usoo sameeya iyaduna ay qaado waxaan ujeedaa shiina iyo fels ilaa hadda magacii waayaha cusub ayaga lagu haro soo maa dadka kale way ugu kala tageen hees laguma sheegi kara de waa fala degan oo kale waa wixii ninka isaga ahay fada ku sheegi jira ma fahanta marka aad fiiriso ama magaceeda aad fiiriso horta hees magaceeda waxaa la yihahdaa abaallaawe ayaa la yihahdaa marka abaallaawe marka aad fiiriso waxaad ka fahmaysaa qof qofka abaaldhacay qof qof asxaan u sameeyey oo qofkii kale uu kasoo dhalaali waaya marka waxaan u fahmayaa dadka intooda badan ay u fahmeen u durkintee sida meel kastoo aad fiiriso ama macnaa maxaa lahay qof walba oo ka hadlaysa markaad aragtaa aad ka fahmayso waxaa loo qaaday digrio iyo dalmaryare ayaa loo qaaday oo laleeyahay alashaan abaala idiin galnay abaallaawayaal ayaa tihiin dad xun ayaa tihiin ulacaay xitaa weliba okay insha allah adiila horta kama hor dhaceyno bal aan isla arin intaan ka arki karayno ilan gabadhu aad iyo aad iyo aad ayay u boodboodaysaa ma fahanta qof boodbooda gabar naga ajnabi u boodboodayso oo wax walba samaysana kuma dheeraan karayne aan aragna horta aniga qodobka aan meeshan kala yaabay wuxuu yahay oo ana iga yaabiyey oo labadan qof iga yaabiyey weligaa ma ku fikirta markaad qof istagaashaan inaad xaaska ay wadato oo ay kula soo disho nin markaad istagaashaan oo macnaha maxaa lahay ninku ama kaa xoog badiyo ama kaa caqli badiyo ama kaa af badiyo intaad xaaska ay wadato oo macnaha maxaa lahay kaa celiso ama kula soo disho weligaa ma ku fikirta anigu ma aaminsanayn
nin soomaaliyeed ama wiil soomaaliyeed ama nin rag ah soomaaliyeed oo isku kalsoon inuu xaaskiis dagaal u wadanayo manaa maxaa laahay ma aaminsan waayo dhaqan barnaamba waa dhaqan xumo weyaan markaan waxaan la yaabay ninkan isagaa gabadha hadalla ayuu isu dhiibayaa muusig ayuu soo saaraya kadib muxuu leeyahay saan soo yaal dadka soo marka ayada qaar ay adeegsanayaan xitaa aad markaad aragto oo macnaha maxaa lahay gabadhu waxa ay ku leedahay haddayba ka hadlayso raggaas oo macnaha maxaa lahay 80% in la hubo inay waxay ka hadlayso ay raggaas yihiin oo runtii nolol adag ay isla soo mareen ereyada qaar ay adeegsanayaan hadda aragtid aad leedahay cashaan meeshaanay to waxa waaye wax aan dadaan loogu talagelin bay isku soo noqdaan ama ay weligooda salaamaan bal aan arta ereyadaas intuso ani waxaa iga yaabisay fili sababta ay ku ogaatay in manaa maxaa lahaayay ay urayaan dalmaryare iyo digriyo ama af ha ahaato ama jir ahaata afka iyo jirka iyo wax dhan waa urayaan ilada soma marka inay urayaan say ku ogaatay adi maxaa taas aniga markaasaanba masayari lahaya markay tiraahdo aniga islaamteeda markay tiraahdo hebel afkiisaa uraya markay tiraahdo maxaa maxaa kuga laakiin qolooyinkan fanaaniintu waxaad ogaataa ma laha macnaha waa diibisiin caadiya ma fahm dee horta inaan sidaa idhahna maahan laakiin waa bini aadan caadiya laakiin runtii markaad rabto de yuusuf maxaa la yidhahdaa qofku inuu calashaan wixii dadka kale ka xanaaqayeen ama ka masiirayeen ama ka qiiroonayeen markuu fasaxo manaa maxaa lahaa wax caadi ila noqda waxaa arka nin dhan oo macnaa maxaa lahaaye nin kale xaaskiis hees la qaadayo oo la daansaayo oo la jaasayo maa ladhihi jiray oo calashaan caadina uu iska yahay ku qoslayo ku faraxsanyaa laga yaaba marka waa qayb ka mid a diyuusnimada de okay marka lababa yaabayaba laakiin markii ay tiraahdo calashaan haddii aad qof caadiya tahay ama nin qiiro leh hadaa tahay markii xaaskaagu nin kale afkiisa wax ka sheegto aadba waaba fikiraaba igu dhaallahay ba aniga markaasaa maseer igu horeysa baseed ku ogaatay inuu ninkan afkiisa uraayo maxaa afkiisa iyo sankaaga isku geeyey afkiisa iyo sankaaga maxaa isku geeyey maxaad saas isugu dhowaateen haddii ninkaa jirkiisa inuu uraa maxaa kuu geeyey waay laakiin ogow waxaa la yidhaha soomaalidu waxay tirahdaa ilaahu intii abaarta na taqaanay aaranka hana tusin ayay tirahdaa mogta qolooyinkana gaajo iyo dhibaato iyo rafaad badan ayay isla soo mareen anigu ma ogey inay darbijiifnimo isla soo mareen laakiin kolleyba waxbay isla soo mareen ma fahm laakiin nolol adag inay isla soo mareen marka kolley waxaa laga yaabaa qofkuna markii ay baahi jirto oo rafaad jiro qofku inuu uro ama macnaha maxaa laha shiiro ama wax ka yimaadaan ama adigu aan noloshiisu aysan caadi aan noqonin waa wax isleeyaa marka dadkaan ito nolol adag ayay isla soo mareen intii anigu gabadha sinaba ulama yaabanay oo mar walba ninkeeda ayaa influence kule ama saameyn kule laakiin waxaan la yaabanahay kaldhow muxuu dhihi doonaa haddii hees usoo qaadan ayguna ila iguma way heesaan mugta ayguna haddii hees soo qaadan ay dhahaan adigana afkaaga uraaya meeshaadaad uraysa saasaa tahay nuucaas atahay haday dhahaan asaguna muxuu dhihi doonaa raggaas muxuu ku dacweyn doonaa hadhuuti xaal ileen macnaa maxaa lahay muxuu xaal ahaan usheegi doonaa udhihi doonaa raggaas xaal ay iga galeen ama saan ayay sameeyen muxuu isku difaaci doonaa hadhuuti muxuu ku difaaci doonaa ama raggaas ku eedayn doonaa maadaama uu hadda leeyahay calashaan usoo dhiibay ereya ah ee iyadu leedahay afkaaga uraaya waxaa layihi soomaalidu waxay tirahdaa ama dadka reer xamarka waxay dhahaa dooro inay macnaha maxaa lahay meelaha ay ku xaarxaarta maragta oo calashaan meel walba iska fariisato oo wax loo yeelayay dhahaan mugta marka hadda adaad adigu wax walba intaad u yeesho ee wax walba soo soo samayso gabadhaadii oo ad erey walba intaad usoo dhiibto aad tirahdo adoo u yeelaysa adigu oo adigu macnaha maxaa lahayay usacabtumaysa hadhowti marka lasoo karbaasho ayadana oo hintaad yaan la maqli waa asxaabi runtii horta muhiimadeeda ugu weyn maahan inaan heesta macnaa maxaa laa falanqeeyo aan yihahdo heesta saas ayay u fiican tahay dhar fiican ayay xiran tahay si fiican ayay u jaasaysaa ulajeedka maya lakin waxaan la yaabay ninka intoo saaxiibkiis intay isdagaaleen islaantiisii soo watay ayaa qalashaan wax
cuntameyna mila noqota ma fahanti oo macnaha maxaa lahay aan xoogo qaado waayey waxoogo waay waan soo tufay dee xoogo waan soo tufay marka bal adinku sidee in la muuqataa gabadha waxay u adeegsaday labadii nolol oo ah dowladdii soomaaliya ee hadda macnaha maxaa lahay waddanka dalisa oo sharaf naga mudan xitaa haddii aanan wax badan aanan ku raacsanayn oo macnaha maxaa lahay aad mucaaradsan tahay xitaa waxyaabaha qaar inaad ka sheegto oo siyaabaha qaar macnaha maxaa lahay aad dowladdii u mucaaradahay sax maaha marka madaxdii soomaaliya oo soomaaliya oo dhan madax u ah ayuu intuu gabadha iska soo hormariyo yirisaan ereydan sidaan matagan sida sidoo kale raggii saxaabisad markay meesha uga tageen haddii dadku waa kala tegi karaan soomaaha waayo labadii sal lataan buu wax ku heshiin soomaaha oo kala taga labadii sal lataa sheegitaa soomaalida waxay jiraa carab iyo ilkaa wax isugu dhow ama ayaguna waa isqaniinaan marka saaxiibka hadduu kala tegi aad isfahmi weydeen inaad gabadhi dumaashadiiseed aad ku ceebayso tiraahdo intaad heesu dhiibto wuu uraayaa dheh ayaa wax weyn ila noqota aniga marka insha allah hadii aadinta sayan kusoo gabagabey doonaa asxaabi khayr badan inaan rajeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haal maamnina inaad video sii sheekaysaan.